wasiirka isgaarsiinta iyo tignoolajiyada soomaaliya doctor cabdiweli sheekh cabdillaahi suufi maamulka gobolka iyo ka degmada gobolka nigebiley mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee soomaaliland kulmiye wadan iyo ucud ayaa saaka kormeer ku soo maray goobaha ay ka socda diiwaangelinta codbixiyaasha oo saaka 29-ka bishan ku guulsiinay koobtanaad ka bilaabatay guud ahaan gobolka nigebiley dib u qaadashada diiwaangelinta kaarka codbixiyaasha doorashooyinka soomaaliland ayaa si habsami uga socda guud ahaan gobolka nigebiley ilaa saaka goobaha ay maamulka gobolka gebiley iyo wasiirka isgaarsiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiyada qaranku ay soo mareen ay sheegeen inay si habsami u socotay islamarkaasiya ayna wax dhibaato ay ka jirin halkaasna waxa ugu horeyn ka hadlay oo bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka gebiley ku wacigeliyay inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee wadani iyo ucud iyo kulmiye waxayna yidhaahdeen haddaba dadweynaha reer gebiley iyo guud ahaanba shacabka gobolka degan waxa wacyigelin iyo baaq aan uga dhiganaa in ay u dhagan nuglaadaan in badanna ay isku taxallujiyaan inay kaadhka qaataan una dhabar adeegaan kuyuuga waxaynu maanta 29-taa bishu waxaynu maanta bilownay oo inoo bilaabmay gobolkii gebiley diiwaangelintii codbixinta si fiican bay u socotaa sida loogu talagalay bay u socotaa ka xisbi ahaan waxaanu leenahay in dadku si fiican isku diiwaangeliyaan goobo badan baan soo eegnay maasha allah aada bay u fiicnaayeen dadku waxaan ugu baaqaynaa inay u hiiliyaan degmo ahaan iyo gobol ahaan waxay degmada iyo gobolkan ugu hiilinayaan hadduu cod badan ka soo baxo degmada iyo gobolka u hiilinayaan qofkii isdiiwaan gasha gebiley darajuu u taray dalkeena la hiilmug weyn dadka waxaanu halkan uga sheegaynaa fariintaha inay soo baxaan kaarka qaataan taasoo miisaan siyaasadeed iyo gobolnimada gobolka gebiley ahna xaqa qofka muwaadinkii uu leeyahay distoorka u sugay maanta waa kaar qaadasho isdiiwaangeliya oo tirada gobolkiina u heeliya oo tayada gobolkiina u heeliya awoodda qofku leeyahay ma aha inuu lacag leeyahay ma aha inuu qurbi haysto markay noqoto doorasho awoodda qofku leeyahay waa cod sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada gebiley maxamed amiin cumar cabdi barasaabka gobolka gebiley cabdikariin aadan xaaji diiriye oo bulshada ugu booriyay inay qaataan kaarhka codbixinta sheegayna inay diiwaangelintu u socoto si habsamiya gobolka gebiley ee codkaas aanu ku hadlaynaa gaadho waxaanu leenahay maanta u hiili qaranka soomaalilan u hiili gobolnimada gebiley kan nixi cadowga soomaalilan hawshu inoogu socoto ay afarta cishaba ugu soo inoogu gebagabowdo dadka ay kaadhadhku ka lumeen waxaan u sheegaynaa inaanay wakhti iskaga lumin iminka kuyuuga laakiin 14-ka cishee dambe ay noqon doonto wixii goobbedela iyo kaadh bedelaba oo aad kaarkaaga qaadato kaasaad ku dagaal tegaysaa kaasaad qofka fiican ee hogaamin kara gobolka gebiley ama qaranimada soomaalilan labadaba kaarkani wuxuu anfacayaa mar wuxuu anfacayaa gobolka gebiley oo waxa weeyaan xildhibaanadii ama golo degaan ama baarlamaan ayaad ku kala dooranaysaa kii fiicnaa ee ku hogaaminay sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka isgaarsiinta ee tignoolajiyada soomaaliland doctor cabdiweli sheekh cabdillaahi suufi oo bulshada ku booriyay inay qaataan kaarhka codbixinta doorashooyinka oo sheegay inay muhiimad weyn u leedahay bulshada maanta u nimid gobol gebiley waxa weeye in aanu bal ka war helno aanu u kuurgalno sidee u bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha ee maanta ka bilaabantay qeybtii koowaad oo ku jiro gobolkan gebiley oo runaantii si fiican u bilaabantay intaan xog ku haynay iminka wax mashkuulada weyn oo la sheegay ma jiro si fiican bay u socotaa waxaa laga yaro cillado farsamaa jiray intaana badankeedoo la xaliyey maanta marka haddaan nahay dhammaan siyaasiyiintii gobolka waxaan ka midaysan nahay in dadweynaha reer gebiley ay isu diiwaangeliyaan inta ugu badan ee la karayo waayo gobollada waxay ku tartamayaan waa cod guuleed cali ibraahim kacse sub t v gebiley hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom